iyadu ay mas'uuliyiin tahay adajir mani agro action ay maalmihii ugu dambeeyay ku jireen kormeer ay ku soo muujinayaan waxqabadka ballaaran ee ay bulshada u qabteen ayaa waxa maanta ay soo kormeereen deegaanka degmada Baki iyagoo soo indheeyay isla markaasina uga warbixiyay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland oo ku weerinayay kormeerka ogani mashaariicda ay ka qabteen beeraleyda deegaanka Old Baki ee degmada Baki iyo Ruqi waxana uga warbixiyay ugu horeyn wasiirka beeraha waxqabadkaasi kala duwan ee qabteen injineerka guud ee hay'adda Germany Agro Action injineer Abdulqadir Ali Bade waxana uu yiri runtii Old Baki waxyaabaha aan qabannay waxa kamid ah inaan sameyno reef and pump protection sida gidaarka naga tambayo kale gidaarkan oo maalintii dadku uu goynayay beeraha qaarkood oo hadii la badbaadin waayo oo dadku la tagay waxa kale aan qabannay sida injineer istaraa sheegay plus sand damis iyo martay urbanis runahaantii waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka oo shaqadii aan qabannay lagu monitor garaynaya in sidii loogu talagalay iyo maaragtay qaabkii loo qabtayba uu hubinayo waxqabadka hay-adda German Action ay ka qabanayso gobolka Awd gaar ahaan degmada Baki tuulada Old Baki taasoo ay wax badan ka qabteen muddo 8 bilood ay ka shaqeynayeen inay sameeyeen loose stone dams inay river embankment sameeyeen oo gidaarada beeraha ka qabteen sida gidaarka naga dambeeya inay beerihii ay dadku qodanayeen 5-7 beerood inay u tiiriyeen kii hay-adda GAA ay ka qabatay degmada Baki aan macnihii goobjoog ka wada ahaano sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina dareenkooga cabiray dadweynaha ku dhaqan deegaanadani wax laga qabtay waxaana iyaga oo mahadcelinayay hay'adda Germany Agro Action ay yidhaahdeen Germaniga oo wax noo qabatay wax qabad fiican noo qabatay oo intaas oo beerood 5-7 beerood wax nooga qabatay iyo beeriha uu qaadiyay daadadku ama dooxyaduba ay naga gooyeen oo ceelashi ay muuqdaan iyagoo go'an geed weyntii beeraha ku taalay ay daateen kulli waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Jarmalka waxaan joognaa wax weeyaan Ruqi gaar ahaan kanaalkii Gubley Briishkii Gubley laftiisii iyo Briishkii kala go'ay roobabkii waaweynay ka horay inagu daayo oo kala gooyay dooxa ayaynu maanta arkaynaa in ay GS si fiican wax uga qabatay kolka aan idiin sheego Briishkan imiga hadda aan taaganahay oo dooxa iskaga talaba saddex kilometer dherkiisu yahay joogiisuna 3 mitir yahay waa markii saddexaad ee imiga waxqabad laga qabto oo kormeeraya waxqabadkii hay'adan Agro Action ay kormeerayaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa socdaalkan maanta wasiirkuna uu ku dabagelayo hay'adaha waxqabanaya degmada Baki annagu oo ka mid ah xildhibaanada degmada Baki ahna weliba siiba maxaan wadadkii lahaa waxqabadkan sida gaarka ah lagu qabanayay ka mid baan lahay wasiirka wasaaradda beeraha Dr. Maxamed Daahir oo isaguna halkaas ka hadlay gabagabadii ayaa waxa uu yiri iyo inta gobolka joogtaba waxa aad iyo aad noogu farxada kormeerkii laashale aanu sameeyneynay ee ku saabsanaa hawlaha ay hay'addu qabatay inay aad iyo aad noo farxad gelisay saaka waxaynu soo marnay uurta sinteeda iyo joojintii ay ka bilaabeen ilaa ay hoos u soo dhaadhiciyeen oo dhulkii laga guuri lahaa ee kharaabadaha noqon lahaa oo noqonayo dhul la manaafacaado oo dib loo beerto oo dib loogu noqdo waxa kaloo na farxad geliyay beeraha ay u sameeyeen biyo qabantika ee biyihii dul yaacayay moosas adag oo weliba sida loo sameeyey aadan u jeclaystay aad baan mar kale ugu mahadcelinayaa hay'adda kanaalkan ku dul taaganahay oo dooxa dhiciisa kale ka soo talaabo dhararkiisu dooxa uu yahay 30 mitir sare joogiisuna uu yahay 3 mitir fikir kale baa igu soo dhacay bridge-ka ay sameeyeen ee biyaha u sameeyeen si kastaba ha ahaatee mashaariicda horumarineed ee hay-adda Germany Agro Action ka fulisay gobolka Awdal ayaa ah kuwa la taaban karo waxaana xusid mudan in bulshada ku dhaqan deegaanadani aan soo maraynay ay u sheegeen warbaahinta ay ka codsadeen hay-adda Germany Agro Action iyo wasiirka wasaaradda beeraha in dadaalkooga loo sii kordhiyo isla markaasina waxqabadkooga loo libilaabo maxamed cabdillaahi dabshid
كلسنتي في مقالة دبورة ما